gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cud injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa taageeray aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii dhawaan soo saaray baaqi ku socday xukuumadda Soomaaliland ee loo bixiyay baaqa shacabka waxaana uu sheegay gudoomiye Faysal in dhaliilaha lagu sheegay baaqa shacabka ay yihiin kuwa jira oo u baahan in la saxo dhalinyaradu waxay sheegeen dhaliilihii bay sheegeen qofka ma la sheego dhaliiluhu way jiraan إن الدولة إن كررتهم ببينا إنه مسلمات كنا من با إن وأنا ويشرن ويشرن ولا هذا ولا صحة يا لكن لما ينادى ميل كلا جوهر ميل كلا ما مشر وحوي كده إني السومال لنا عايشين قون سائلنا وياه المقدس تدت كنا التهنيديين ما كان هذا إنه وحي كستمن إلى حمر بكسرتها إنها وحسيلنا وحبار معها مسير داخلي يدي صدق حلا واتن تي في واحد ما لقوا حكومة ده ما كان سكت حكومة يا ماشي هذا تي في ده نحفر لقوا حكومة ده ما حكوية هلا يا هذا إن رب قلنا نيرو حلا يرهس وما لو شيء مكان وحيالها إنك خلنا وبهين لحاجات شو هذا نيرها حمر بلقوا حكومة ده ما حينوي هلا مركا ده نيرتين مركا gacantu ugu jirtay dhinaca kale gudoomiye Faysal ayaa ka hadlay hubay dawladda Soomaaliya ka heshay dawlado kala duwan iyo saameynta hubkaasi ku yeelan kara Soomaaliland injineer Faysal Cali Waraabe arinta ka hadlayana waxa uu yiri Soomaaliya ma jirto koox bay siisay hubkaasi koox bay siisay waxaana iyagu ma isku diliya gacanta waxa u gelisaa amba koox amba reer waxaas waxa weeye fidmo dhaxdooda ah يدي واحد علاش نصاري صاد ذاك ريال مقدسة دل الحكومة العقد لقى قاضو إنك سومالي لا ينام سومالي كان هاي حقنا سومالي تيوين محمد سياد بعفويني إذا كي وأفريقيا وحقه وينا ما كان يشير لقى تقايوها كانوا كلا هرني هو كنا كلا هرني أنا كا كدريرني وحي وشقين ودان تهارديسا وكو هالكان سوسلان إنك wax alla wax dhibaatiin oo hayaa ma jirto iyagu ba isku maqlaanaya aan ka xunnahay inaga laakiin wax warwaran ka qabana ma jirto waxaanu dadka Soomaali ahaan baan leenahay dadka Soomaaliya dusha laga fuuray xamar wiba u badan caruurtooda la afduubay Eritrea la geeyay hooyinka ooyaan caruurtooda xagee la geeyay inta la gadar baa la geenayaa lacag bay soo shubayaan ayaa Eritrea la geeyay hooyinkoodii Ismaaciil Xasan Saab TV Hargeysa